bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu kulanti haboon walaalahana la socdo meel kasta iyo si kastoo noola socotaanba waxaad ku soo dhowaataan xalqad ka tirsan barnaamijkeenna youtubta toosan xalqadeenna tana haddii eebba idba waxaanu ku soo qaadan doonaa zakada iyo maaraynteeda waxa aana shaki ka jirin in shareecaddeenna xaniifka allah subxaanah watacaala uu ka dhigay zakada rukniga saddexaad ee arkaanta islaamka waana rukni markaasi ku dhisan arkaanta islaamka sidii ilaahayba subxaanah watacaala aayadda qur-aanka ku lahaa wa aqiimu salaata wa aatu zakaat nebigu naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee isaguna waxa uu tilmaamay in islaamka uu ku taagan yahay rukno afara waxaa kamid aha markuu sheegayay wa iitaau zakaat haddaba zakadu maxay tahay ahmiyad intee la-eg ayay leedahay dhinaca kale xukunkeeda iyo adiladeeda sidoo kale waxaan ka hadli doonaa cuquubada qofka zakada bixin waayo maxaa markaasi ay tahay adduunya iyo aakhiraba wax shuruud oo zakada u yaalla maxay tahay iyo markaasi zakada iyo deynka sidee markaasi loo kala saari amba akhtaa ay ku dhacaan dadka zakada bixinaya iyo kuwa qaato oo markaasi aan jecelahay inaan halkana ku qeexno dhinaca kale zakada marka lasoo markaasi qaado dalkeena jamhuuriyadda jabuuti waxaa maskaxdeena kusoo degdegaysaa mu-asasadan ballaadhan ee madaxweynaha jamhuuriyadda jabuuti uu yagleelay ee la yidhaahdo diiwaanu zakaad iyo markaasi dowrka ay ka qaadato fidinta shaciiradaasi amba rukunkaasi arkaanta islaamka ka tirsan haddaba goortii la asaasay ahmiyadda ay u leedahay dalkeena jamhuuriyadda jabuuti shaqooyinka ugu muhiimsan ee diiwaanu zakaad markaasi ay ku kacdo iyo dadka iyo si ula falgalaan mu-asasadaasi weyn iyo haddii markaasi sida ay loola jaanqaadi lahaasi markaasi ay u noqon lahayd zakadeenu zake markaasi ee waxtarta su-aalaha iyo kuwo kale waxaan u bandhigayaa labada markaasi halkan culimo ila jooga mid waa sheekh cabdiraxiim shaafici oo taqaanaana culimada dalka ka tirsan sidoo kalena imaam iyo khatiib ka ah masjidka xaafadda harmuus ee loota sidoo kale halkan waxaa ila jooga ustaad suleymaan oo markaasi madax ka ah mu-asasada diiwaanu zakaat oo markaasi agaasimaha diiwaanu zakaada isagana insha allahu tacaala noo qeexi doona amba markaasi nooga hadli doona mawduucida ku saabsan xagga maaraynta diiwaanu zakaat kusoo dhawaada barnaamijkeena jazaakum allahu khair waqtigaad na soo siisan baraka allahu fiikum markaanu ka hadlayno sheekh cabdiraxiimow zakada kelmadu waa kelmad carabi azaka marka laleeyahay mustalaxaasi sharciyan marka loo eego iyo ahmiyadda ay ilaahay subxaanah watacaala sharcigeena ay ku leedahay iyaan jeclaan in yar inoo sokro xadiis bismillah alxamdu lilah wasalaam lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalam kelmatu zaka waa kelmad carabi ah oo qofka luqawiyan loo noqdo cidat macaani yani macno kala duwan bay leedahay macnooyin badan oo kala duwan ay leedahay macnaheega waxaa kamid a annamaa shayga inuu beero iyo inuu koro macnaheega waxaa kamid a wanaajinta shayga in la fiicneeyo macnaheega waxaa kamid a shayga in la daahiriyo oo shaygu noqdo shay daahira oo xumaantoo dhan ka daahiran walidaalika cilaaqa ka dhexaysa macnaheega halka luqada iyo macnaha halka sharciga dalika ilaahi wuxuu zakada nabi maxamed sal lay slam amri qaada khud min amwaalihim sadaqata tutahirun biha wazakihim ilahi yihi subxana watacaala oo xoolahooga maxamedow waxaad ka qaadaa xoolahooga sadaqa ka qaad sadaqadaasood ku daahirinaysid oo nafahoogana ku wanaajinaysid ilahi yihi subxana watacaala kaa cilaaqada mubaashirkaa ka dhexeeya idan zakadu dahaarana way noqotaa xoolahana way barakaysaa bimacnaa wax nuqsaan ah nuqsaan zakadu ma geliso nabigu sal allahu alayh wasalam wuxuu ma naqasat sadaqatu min maal sadaqadu wax xoolaha waxay naaqus ma jirto waxyaalaha bani aadamka la amrayna waxa weeyaan waxaa kamid a aliimaanu bilqayb iimaanka qeybka waxa weeyaan ibtilaabu kamid yahay waxyaala ku imtixaana basharka lanu indhaheynu kolka lacagta wax laga saaro waxaad arkaysaa qiimihii inuu isdhimay laakiin ilaahay wuxuu leeyahay xoolahaas isma dhibin xoolahaas waa xoolo beeray beeritaankaasi macno kala duwan baa lagu macnayn karaa waxaa laga macnayn karaa macnaato waxaad bixisay isagoo ka badan ayuu qofku maalinta aakhira la kulmi doonaa waxaa lagu macnayn karaa barakada lanu barakadu badidoo keliya maahan wax inuu noqdo maal lagu intifaaco oo wax faaiida oo qofka usoo noqdo ku buuyo waxaa dhigi karta in qofku maal badan hayso laakiinse uu geliyo wax aanan waxaan nafci lahayn bal isaguna ku noqdo cadaab waxaa jira mamar ilaahay qofka maalkiisa ku cadaabo waxaad arkaysaa maalkiio cadow badan kuu keenaya maalkiio walwal badan ku gelinaya maalkiio xataa raaxadii adduunyada kuu diidaya dadkuna waxay u haystaan xoolaha inta badan in lagu raaxaysto may xooluhu haddii ay noqdaan xoolo ilaahay barakada ka siibay
waxaad arkaysaa qofkii uu nasteen habeen iyo dharaar qofkii ordayad arkaysaa oo xataa xanuun u qaadaya qofkii daal dartiid oo duu xataad ka tiraada kunji qaado toddobaadan qaadan karin kolkaa taas waa cadaab xoolaha intaad ka nisan inama yuridullaha subxaana watacaala kolkaa ilaahayna kolkuu ka hadlay ribada waxa uu ku tilmaamay inuu ilaahay tiratiro oo ilaahay baabiiyo yamxaqu llahu riba wayurbi sadaqaat buu ilahay yidhi ribada ilaahay uu tirtiraa oo ilaahay uu halaagaa sadaqada ilaahayna uu biriyaa oo uu bixiyaa laakiin indhahaynu kan aragno qofkii malyuun qaatay malyuun iyo badh baa loo saaray waxaan indhahaynu leeyihin xoolahan wuu siyaaday laakiin ilahay wuxuu leeyahy xoolahan waa xoolo naaqusay nuqsaantaas waxa weeyaan waa nuqsaanta gaadhaysa qofka aakhiro ama waxa weeyaan ilaahay uu nafcigii iyo barakadii inuu ka nuqsaamo uu ka saabo uu ka siibo xoolaha kolka halkaa luqada ama laakiin sharciyan bimacnaa mukhtasar oo basiit ah waxa weeyaan waa xaqun faradahu llahu calaa aqniya hadihi lumma fii amwaalihim yuukhad bisifa khaasa oo si gaara loo qaadayo oo xaqaaso waajibo si gaara u waajibo shuruud leh oo waxa weeyaan si gaarna loo qaadayo dad gaarna la siinay saddexdaasa muhiim ah waa inuu xaqaasi noqdo xaq shuruuddii inuu ku xaquubay ama xaq bani aadan uu soo galay haddana sidii loo bixinayay waa si gaara si kasta loo bixinayo haddana ciddii la siinayay iyaguna waxa weeyaan waa dad gaara ah walidaalika waxaa la yidhahdaa asnaaf azaka aladiina tusraf lahum azaka dadkii ama masaarif azaka maalihii zakada lagu qaybinay saa darteed waxa weeyaan dadku waa inay bartaan shuruuddeeda waa inay bartaan masaarifteeda kolka haddii kale zake noqon mayso qofku hadduu siiyo zakadii cidaan ahayn dadkii ilaahay yidhi zakada siiya waxay isku bedeleysaa sadaqo oo zakadii weli waa lagu leeyahay weli waa lagu leeyahay kolka asnaafta inta wadankeena loo badan yahay inshaallah waan sheegi doonaa haduu ilahay ilaah kolleyba diiwaanku waynala joogaan maanta kolley waynala joogaanoaa jazaakumullah khayr markaa si aad qeexday tacriifkii iyo macnihii aad ka bixisay zakada iyo maxay ahayday haddii xagga luqad tahay iyo xaggay macnihii guud tahayba dabcan zakada markaynu ka hadlayno saanu ku sheegnay google dhaca waxaad kusoo degdegaysa tafkiirkiina aanba xasuusteyna mu-asasadan diiwaanu zakada waxaa nala joogaa ustaad suleymaan bal waxaad ka warantaa mulaabasaadkii aanba bilowgii diiwaanu taasiiska dabcan kulliibi ka horeysa adiga laakiin macluumaadkii waad haysaa markii la asaasay ilaa iyo maanta iyo dariiqa ay soo goysay sida aad markaas u qiimin kartid bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wa alihi wasaxbi wasalam kulley horta waxaan salaamayaa adiga iyo martida marti sharaf kale nala joogtaa iyo dadweynahana daawanaya amba nala socdeena dhegeysanaya sidaad la socotiinba ambaa soo sheegtay diiwaana zakaat waa mu-asasa amba waa laan jirta oo wadankeena ka jirta oo uuna abuuray faqaamata ra-iisul jamhuuriya alxaaji ismaaciil cumar geele 2004 uu dekree amba dekreeta madaxtooyo lagu asaasay ilaa iminkana ilaa 2013 na ahayd ku tirsanayd madaxtooyada iminkana hoos timaada wasaaradda madax banaan oo hoos timaada wasaaradda arrimaha islaamka dhaqanka iyo awqaafta kulley waxaad la socotaa oo mudan inaa la xuso zakadaasi sidii markii hore intaanan la nidaamin la hoos keenin diiwaana zakaat siday ahayd iyo maanta siday tahay waxaa xusid mudan markii hore dadka doonaya qofka doonaya inuu xoolihiisa saa uu sheekhu sheegayay daahiriya zakada ka bixiya nadiifiya dhibaatuu la kulmi jiray dhibaatadaasi waxaan ogsoonahay in la odhan jiray xaqullaha baa la odhan jiray oo qofkii maanta dukaankaasa zaka bixinaya la idhaaho inaa lagu buuqi jiray dukaanka oo booliis loo dalban jiray oo la jijibin jiray dukaanka xoolihiisa laga jijibin jiray aqalkiisa isaga la dhibaateyn jiray la eriyan jiray dadku meel allah meel ay joogsadaan ay jiifsadaan ay fadhiistaan ay waayi jireen ay ku afturtaan ay ku nastaan maantase alxamdulilah taasi way dhammaatay waa la nidaamiyey nidaamkaasi bay dowladdu u garatay nidaamkaasi wuxuu sheegayaa inuu wixii qofkii bixinaya saka inuu keeno diiwaana zakaat diiwaana zakaatkuna wuxuu markaasi uu leeyahay markaasi u qayaxan inuu isagu soo ururiyo wixii zakaa uu kasoo ururiyo dadka la baxay oo dhan uuna gaadhsiiyo dadkii ilaahay ugu talagalay ee markaasi qur-aanka ku xusnayd ee 8 ahaa ee sheekhu noo sheegayay
wadanka xuduudiisa oo dhan oo waxyaabaha cajiibka zakadii bari dadkii hore markay zakada la bixi jireen dee afartan xaafado ma dhaafi jireen intuu garanayo magaalada ma dhaafi jireen laakiinse maanta waxaa la arkayaa zakadii wadanka laga soo ururiyey oo ubuq tagtay tajuuro tagtay calsabiix tagtay dakhli tagtay meelba meesha kasii dheertahay tagtay iyo dadba dadkii kasii baahi badan yihiinna loo sii dhaweynayo oo loo sii gaadhsiinayo marka ta waxaa caawiyasa de in ay jiraan lajno oo de u kuurgalaysa waxaa dhici karta qofka hadduu caadi iskaga bixiyo qof ambade u aqalminba inuu siiyo laakiin maanta waxaan isku dayaynaa bal inaan soo xullo qofba qofkuu ka mutaysan yahay inuu zakadaasi uu ka faa'iidaysto markaynu ka hadlayno sheekh cabdiraxiimow xukunka iyo adilada dabcan ahmiyad badan ayuu ilaahay subxaanahu ayaa ku dheehan zakadan oo waa fariida sharciya iyo sidoo kale daruuro ijtimaaciya arrimo badan oo markaa bulshada ayaa lagu xalin karaaba marka xagga xukunkeeda markaynu ka hadalno iyo adilada sharciga kusoo aroortay zakadu iyadu waa fardu cayn kolka zake la yidhaahdana laga hadlayo laba qaybood baa farad ah zakada zakaatu lamwaal iyo zakaatu labdaan zakana waa zako ku waajibtay xoolaha oo xoolaha zakada laga bixinaya oo xoolo waxa weeyaan ay zaka gasha la yidhahda ama waxay gaadheen marxaladii zakada laga bixinay qofka lama eegayo xoolaha la eegaya marna waxa weeyaan waa qofkii ayaa jirkiisii buu zake ka bixinaya taasna waa tii soonka zakaatulfidridi zakaatulbadan baa layidhahda waa zakaatulfidridan bixino habeenka ciidda kolka inta horena waa zakaatulmaal kolka labadaasi kolka laisku geeyo waa zakadii farad kahay farad kolka layidhana waa laba qaybood iyadu waa fardu cayn oo waxaa laga qof kasta ay ku waajibtay waa inuu bixiyo idan qof kasta kuma waajibto laakiin qofkii ku waajibtay ay shuruudu u dhammaystiran tahay shuruuday waajib ku noqonaysa laga helay waxay ku noqonaysaa zakadaasi farad xukunkeygu waa farad walidaalika ilaahay subxaana watacaala dhowr iyo 80 meelood buu qur-aanku sheegay iyadoo salaada la socota wa aqiimu salaata wa aatu zakaa inta badan way isku xidhan yihiin saa darteed waa kii uu bakarna soo qaatay daliil ka dhigtay wuxuu uhi wallaahi law qaatilana man faraqa bayna salaati wazakaa cidda salaada iyo zakada kala qaaday waa la dagaalami taasi waxay ku tusaysaa saxaabadu inay u fahmi jireen hadday magaalo salaada oog weydo ama masaajid laga dhis waayo in ay u arki jireen dhul lala dagaalami karayo walidaalika culimmadu waxay yidhaahdaan ayu baladin laa yuqiimu salaa waxa weeyaan ictibaar xaqu lislaam nabiguna sal alla salam waxa weeyaan kaana laa yagiir idaa samica adaan oo dhul eedaan laga eedaamayo kumay duuri jirin saxaabadu leanna waa ardu islaam weeyaan kolka maadaama salaadiiba isla garteen zakadii dadkii yaro manciyey saxaabadu markuu dagaalku kaga cabsadeen tiibuu ku qanciyeyubadiibukababiinaku yii maadaama ay salaadiiba aada ogtihiin lagula dagaalamayo ilaahay salaadii iyo zakadiiba isku xidhay kolka iyada iyo zakadu ma kala xadhayaan ama ilaahay subxaana watacaala kolkuu sheegay sadaqaadka iyo zakada labada lafdiba dadkuna isku khaldayaan dad badan baa runtii markay saa u eegaan waxay haystaan wuxuun ka tuura kulley dib baan ka sheegi doonaa akhtaa baa jirtay farqiga sadaqada iyo zakada khaladku wuxuu ka imanayaa lafdiga sadaqada lafdiga sadaqadu waa lafdi ballaaran waxaa soo hoosgalaya sadaqadii sunna ahayd iyo tii faradka ahayd idan waxa weeyaan kullu sadaqatin waa zakaa laakiin laysa kullu zakaatin sadaqa oo zakadu oo kale layihahdo waa macna khaas waa macno gaara imika hadii lwaa salaad kama fahmaysa soon kolku la yihahdo soon kama fahmaysa siyaamkolka waa muxadid laakiin sadaqo ko kale yidhaah waxaa soo hoosgalaya laba tii faradka ahayd iyo tii sunna ahayd zakadiibaa imanaysa iyo tii sunnaahayd la bixinay walidaalika ilaahay kolkuu ka sheekeynaya dadkii la siinayay zakada wuxuu ilaahay isticmaalay ereygii sadaqada inama sadaqaatu lilfuqaraai walmasaakiin buu ilahay kolka kelmadaasi ayaa dadkii khaladay sadaqa la bixiya unbay idhahdeen mi waa khalad waxaan leenahay sadaqadaasi waxay ka dhigantahay waa zakadii faradka ahayd kolka maadaama zakadii faradka ahaydna zakada faradka ahaydna waxay leedahay nidaam gaar ah iyo hab loo bixiyo gaara siday salaadu u leedahay nidaam iminka duhurkii 4 rakcadood baa la tukaday hadduu qofku yidhaha 3 baan tukan ma laga aqbali dayb qof baa yidhahan 4 ma finay 8 baan rabaa nin caafimaad qabaan ahay dhalinyar baan ahay oon ka badin waxaan lagama aqbalayo be zakaduna waxa weeyaan inti ilahay ugu talagalay qofka hadduu ka gaabiyo uu bixin waayo zakadii waxbaa ka maqan yacni muu bixin matalan qofkii waa xoolihii ka bixi lahaa zakadiisa waa 10 milyan 2 milyan buu bixiyey zako 8 milyan baa haday
سيديدا مليون آخر والويدين حوليسة وحا كجرة حق بني آدم. ولذلك إليك وكور رمي ضدك أو إلهي أماني سبحانه وتعالى وحولي كان نبض قلي عذاب جهنم هي لضاء لضاء ومقعد جهنم إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون وقبلوا والذين هم في أموالهم حق معلوم, حق معلوم للسائل والمحروم وحولي في أموالهم بالله يريد ولي هو حق حقها سنة ومحويا وحق قؤن أولا قرنيو سادرت رجع القرآنيين تلي هذا إلى أنه وصلناه النبي جماعة من سنين إن بريج وتما صدح حسن كهري مدي لأنه وحديث كلا مئة من سنين لأنه قرآن جماعة من سنة قال القرآنيين اللي واجهته يبغوا حديث كين كران كل كا وحن كيري قرآن يبغى طيها زكده ميكو مي واجب مسواف صن واجب بيري كل كا بان كيري والله بحيها سيدو بحي ما كير لا يحروك في أموالهم حق معلوم وحق لقرن يقعن قول كان سيدو بحي نيكي هستي مليون ينيكي هستي بقول كون ينيكي هستي كنفرا سينزي كذا وكال غاضي قول كان ما حسابين كرأي ولذلك هو من أبله المذاهب المعاصرة أيامك جرتا لأنه حديث كيبا تفسيات معنين يا قرآن انكراد حديثك ولذلك قفك حديثك قرآن كلا سارة أزموهم باكو بعضا إشكاليات بيانا إذا قلفتوا حتى قرآن ينتوا بقول مذاهب بيكو قد مكال النقضاء سيدا درتي دوحا لأنها معناها حديث أي فسرسه هي وحويا ضدك فهمك إلهي سي نقوله يعني علمي لغتي قرآنك وكسود دقي يحكانتي دي علمي يجي نظامك وسميين وأنا كشقينه قولك الحمد لله يعني ديوانك وحيالها صونوا لي ولا الكبا كل مساعات المدير بالي لجوجا وحيالها صونوا لي وحا كمذا إمك شيء كذا اللي نصابك ها وانت طلبوين بقاضين وحويا اسمس في نوصو دغان سند كاست اسمس في نوصو دران دريغدان مرنو تابلويده ايي نوغو قران ايدو عربيه ايدو فرنسيسا نحسوسيان ها ملكا توعي اد ونكسا ملكا نصابكا يا شروطا قفكو انو فهم وكا ادلده وحا كميده حديث كي معاذ بن جبل اني فرطاي نعم واكيد دري يمن ادري كيري واعلمهم ان الله افترض في اموالهم صدقة تؤخذ من أغنيام وترد على فقراء وحدو الشيكتا إن إلهي فرض وكردك حوله لقد قاضي صدقة تتكوك حولها لأ طبعا أغنية ذا والمعنى عندنا أنه إن شاء الله ترى قدن بيسوه نبقى يقال لها رغم مليون بنايستا لكن أنه ضدك أغنية ذاك مجرو مصطلح إلا إسلاقه وكا كلمة دي حتى غني يزكى بقول مشكلة باجرتا غني أفرت حولها لمقالة اللي قوية قانو الأموال الظاهرة قول هذا قولها أم بل المدني إذا كده كواجبتي قولك إلهنا سبحانه وتعالى وعاق الجبلي بل وهددي عدة وحوية إذا كده كواجبتي إيه بسم واي ولا تحسبن الذين يبخلون ما أتاهم الله من فضله خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون به يوم القيامة قولك ذاتك من عنايا إن إلهي وحو ديق دي سوى إلهي وحو كتر المال من فضله وحو إلهي سي المال مال الله ونحن عبيد الله حلو وحولي إلهي هذا إلهي أنا قلنا تري إن الحولها أنا قلنا أنا هذا ليس كنسي إلهي وحوله حوله عن نسي أنا قديم وحجي بسده لذلك إن الله اشترى من أنفسهم وأتوهم من مال الله الذي أتاكم أتاكم هذا من مال الله هذا من أموالهم بدل إلهي ويجب إسنادنا ها يجب ترنا مرنا إلهي كله وحوله وحوله لكن أنا نسي وحنسي أنا وحويا وفضل ورت وضيق لا بوا ابتلاء ضيق لي ما كل كل حقي سأض بحصة حولها وحوية والنعمة كل كل حقي سبحانه ومصيبك وياه كل كل ضيق إله إنه هذا كبر خيشة وحوية قرط الله صورت وأنا سادرت النبي صلى الله عليه وسلم يقولي لا يأتيني أحدكم هو يحمل على محاد عنقه شهادة تيعرب أو ولي محمد أو بعير له رخاء إنه ينقفكم أنت قيامة يصور ناف علي قرط كوزيتو عبادي ناف أورا قرط كوزيتو وكتل عبادي بل النبي وحو الشيخ صلى الله عليه وسلم ضدك وحويا عقوبته ده إن حوله من عين إن لا تشيفين دونه حولها سي لظلمر ذهابا وإيابا إنت كل ما نسنا عقوبتها سنة نبي ونمو الشيخ صلى الله عليه وسلم وحا كدرا يطوقون به قورتها الله صور دون هذا حديث كافة سري إنه النبي قلت ما مسوين قورتها الله صوري ينهشه وحويا كل بر نعيدة كقيني نعيدة كقيني وكا عقوبتها سي وعقوبتها برزخ بالليلي أما واحد نقوم قرطة عقوبة ما حصل كنا نقوم قرطة وح أصي الدار عقوبة دي وح ويا نارتها هذي وكنا بتجري وياه. الله العافية. كل كاتاسنا وح ويا. وعقوبة خطر المهانتي وين لسكيل عليه إن شيخ أستاذ سليمان مركز لقاه الله ديوان الزكاة ومدح كتها دفع عن
dadku waxay u qaltaan diwaan zakat markay ilaahay dadka iska busadada ah ee fikirkoodu soo degdo de meel oo ma garanaysay dadka raashin uu laga siiyo oo qof kasto yimaado haduu qof mesela iniga waayo ilaahdo war meesha ma aragtay dadun baa meesha wax ku qabo oo ma yaani dabiicadda nashaadka aad qabatiin amalka aad qabatiin muxuu ku kooban yahay kulli horta in diwaanku shaqooyinka ugu weyn horta qabto saanimka diwaan zakat magacaba uu ka muuqdo waxa ugu horeeya inuu soo ururiyo zakada zakadaasi kulli ururisteed waqti bay qaadataa waxay ka bilaabataa ramadaanka ilaa iyo bisha 12-aad oo dadka shirkadaha leh waaweyn ay waqtiga ay xisaabsadaan xoolahooga iyo nisaab kale sheegaya inta ay gaadhaysa zakadu inay haystaan iyo in kale ay kala saarayaan kadib wuxuu soo haddana la soo sameeyaa dadkii ka faa'iideysanaya sidii loo soo xuli lahaa xaafadaha kala duwan gobollada magaalada oo dhan sii looga soo xuli lahaa taas horta way fududeysay oo saamika sheegaynay qofkii zakadiisi meel buu geynayaa isagoo amarkii ilaahay qaadanaya iyo suldaaniyati zakat waxa la yidhaahdo marka waqtigii de rasuulka calayhi salatu wasalam rasuulka laga yidhi khud min amwaalihim oo amarku rasuulku ku socday marka markastana qofkii de maanta maamulka u jooga muslimiinta ayuu ku soconayaa marka diiwaanku marka wuxuu matalayaa suldaaniyadaas uu matalaya madaxweynuhu u egmaday inuu bedelkiisii isagu zakada ururiyo oo halkaa loo dadkii halkaa geeyey oo halkaa loogu tago kadib de saas u gaadhsiiyaa ugu qaybiyaa zakadana waxaa kaloo soo raaca shaqooyinku qabto diiwaanku kafaalatu lyatiim oo iyadna diinteena meel weyn ku leh oo ah de inaa qofka agoonka ah ee dadka ugu taag daran maanta ee waayey ee qofkii mas-uuliyadiisa hayn lahaa ee markaasi isagu biilin lahaa inuu taageero uu siiyo diiwaanku annagoo kasoo qaadna dad muxsiniin aydan dad wanaagsan oo odhanaya anu maanta laba qof aan qaaday anu qof aan qaaday anu shan qof aan qaaday dad badan oo reer jabuutina way fahmeen waa dhaqan nagu soo biiraya weeyaan oo ugu horreeya madaxweynuhu oo ilaa de dad waxaa ku jira shaqaale iska caadiya hadaad u yar macnaysid marka qofku markuu doonayo inuu qof u kafaalo qaada misagoo qofkiisiitaba inii keena mise wuxuu odhanaya maalan iyanagu io doondoono oo anu intaasaan diyaar u ahay imisaad iska qaadeen bishii kulley dad iyagu noo keenna way jiraan inta u badan se annaga dadkii masaakiindadkii yatiimka annaga noo imanayaan marka anaguna qofkii baan u doondoona yatiim waxaan u doondoonaa qof u kafaalad qaada waan u bandhigaynaa dadkii baan u tegaynaa qofqof baan ugu tagnaa maya dadka shirkadahalaan u tagnaa maya dad sidaasaan ugyan hadqoro ula xidhiirnaa wax badanna maaha bishii 5,000 baa la siiya ilmaha 3 biloodba ayaan 15,000 markaas siinaa waxdii badan oo laga qabtay maa laakiin wax taageero noloshiisuna kuma filaanaysa waa taageero marka nashaadkaaba isna iyaa ka labaada iminkana waxaad moodaa inuu de dadkiinu ay soo baranayaano dhaqankoogii ay soo galayso kadibna ay soo biirayso sanadba sanadka dambeeya marka sanadkan alxamdulilah wax badan baan soo ku soo biiranay oo ilaa 115 gaadhaya agoomihii markii hore sii jiray agoomo kale ayaa markaa kusoo darnay waxaan jecel lahay dadweynuhu inay sii qaataan ay nagala sii qeyb qaataan inta iminka haysana ay sii adkeeyaan waxaa dhacda qofkii inuu intuu kafaalad qaado bil 2 bilood markuu joogo inuuqofiska iloobo ama inuu cagajiid nagu keeno ama inuu de naga goostaba oo anaguna dee aan qofkii u doondoono dee mar labaad aan ku kala u doondoono inta waxaa noo soo dheer barnaamijyadan markaasi dadka lagu gurmanayo habaato inaa raashin dad loo qaybiyo inaa masalan bilaha ramadaanka oo kale inaa dad la afsirsiiyo inaa maxayda hilibka ciida odxaa loo qaybiyo mashaariic kale oo markaa tarbawi ah oo yaa jira oo diiwaanku u hayo oo iskoollo uu madax ka yahay waxaa kaloo kamid maraakiis xifdulqur-aana oo sidu xalay wasiir ku sheegayay waxyaabaha dowladdu ay u socoto waxaa kamid a inaa meelihii qur-aanka lagu baranayay inaa meelo nadiifa oo qabow oo fiican oo caruurtu ay si fiican bi-adii lagu xafidayadiraasada inaa la hagaajiyo marka diiwaanku wuxuu ka qeyb qaataa inuu meelahaasi isagoo uu finoonseeyo amba uu isagoo kharashkiisa maalgeliyo uu kharashka qaado
dhowr meelahaasi markasnimanku waa soconaa iyo mashaariic kale waxa uu ka qayb qaataa yani bulshada had iyo goor ka qayb qaadanaysa xataa xafadaha yani dheedheer iyo baahida gaarka leh inaad waxba wax loo dhisaba ayaa jirjirtamashruucaasi wuxuu ka qayb qaataa mashaariicda guriyeynta khaasaan madaxweynuhu ugu dhawaaqay iyo mashaariic kale oo waxaa jira dad jagooyinkii haysta oo laakiin de wuxuu kusoo meegaarto ambo muxuu ahaaday wuxuu ku waqsin yar ku dhistaba lena wuxuu la qaban karaa diiwaanku la sameeya mashaariic saasoo badan farabadan ayaa jira diiwaanku marka mashruuca diiwaanku wuxuu mashruucii ugu horreeyay madaxweynu ugu talagalay la dagaalanka saboolnimada iyo isku dheelitirka bulshada ayuu ahaa tiina uu wadaa daymka waagaag ustaad sheekh cabdiraxiim markaynu ka hadlayno dabcan cuquubadii waan ka hadalay iyo khatarta ay leedahay qofka zakada diida shuruuddeeda aanu dhinimaadno shuruudda ay ka waajibayso zakada zakadu wax kastoo dad baa yidhaahda yani dadka intiinu hore nisaafka dadka ma iqoon wuxuu yarba haduu haysaba zaka un ku faran aha noqote marka wax shuruuda oo dawaabida waxaa tihi zakadu iyo sadaqadu iskumina zakadu waa nidaam gaar oo tacabudiya oo lagu talagalay marka bal shuruuddeedana xasuusi ayb inta shuruudda aan usa laabin cuquubada waxaa hadalkii waxaan soo qaadanay abubakar sidiiq radiallahu anhu la dagaalanka walidaalika dadka zakada mancinaya waa laba qaybood qayb waxa weeyaan yamnacuunaha bukhlan bakhilnimu mancinaya laakiin waajibtakaasi kalabaad waxa weeyaan alladii yamnacuhaa yani laa yumin biwujuubiha waxau isagu inay waajib tahayba maba aaminsanaba kuley war anugu wax zake la yidhaha maba ictiraafsaniba kaas waa halis diinta uu ka baxaya oo hadii loo cadeeyo bisharta waa induu jaahir yahay waa in la baro lanu qadiyata in qofka kufrigiisa lagu degdego diintu way xaramtay kolka qofku waa in jamiici shubuhaadkii laga zuuliyo oo la fahamsiiyo aayadihii loo macneeyo oo muslim buu sheeganayaa haddana wuxuu leeyay zakada anigu waajibin wax zake la yidhaha ma xoolaan leeyaa laska qaadan la qaadan maayo xoolaha wax zake la yidha ma ictiraafsan hadduu ka noqon waayo taasi waa ka hadday shuruuddii iyo mawaanicdii takfiirka wixii oo dhan hadii u dhantahay taasna waxa weeyaan culimada raasikiinta iskale hadii uu bukhliga isagu ku diidana waajibnimadii uu qirsan yahay xoog baa lagu qaadayo deyn maayo oo la oran maayo wallaahi khalaas dee waa adii ilaahay qiyaamaha kuu taallaa may waxay ka mid tahay waxyaalaha gacanta lala galay wadaalika xadiidka inkastoo sanadkiisa maqaalu ka jiro laakiin taxsaniyaan bacdu halcilm raggii zakada diiday kuku nabigu sheegay bukhl udiida wuxuu yihi inaa akhiduna zakaata amwaalihim inaa akhiduna minhum zakaata ghasban wa shatra amwaalihim buri taksiir xoolahooga zakadana xoog baan uga qaadaynaa laakiin waxaa u dheer taksiir baa u dheer oo xooluhu kala badh ayaan qaadanaa oo sida dadka sidaa darteed fuqahaadu masale waxay sheegaan cuquubaadka iyo cuquubaadka zajriga ee qofka inuu ku waantoobo haddeed uu cabsado loogu talagalay hal hunaaka cuquuba maaliya ma jirtaa nacam bacdu lmadaahib way sugayaan xadiidkana waxaa adiladay soo qaateen bay kamid tahay qadiyada qeybta labaadna waxa weeyaan dhinaca kale haddaan ka hadalno goorta lala dagaalamayo goortaan lala dagaalamayn hadduu qof keliyi bakheyl yahay waata xoog looga qaaday goorta lala dagaalamayo waa hadday jamaaco noqdaan dad meel iskugu yimid itaal leh xoog leh oo haddeed inta laga qaadii damcayn xoog laga qaadaba inay dagaalamaan bay diyaar u yihiin waa raggii zamankii abubakar oo kale maaniciinta ee diiday zakada dadka miyaa lala dagaalamay haa waa lala dagaalami doonaa oon laga qaadi doonaa zakada ayib kolkaan u talowno qadiyada shuruuda ma qof kastoo xoola haysa zakadu miyaa ku waajibtaa jawaabtu waa mayn markay waajibayso waa markii waxa weeyaan shuruuddii la helo shuruudda waxaa ka mid ah inuu qofku horta xoolahan laleeyahay zakada laga bixiyo inuu isagu iska leeyahayba xoolo uu isagu lahayn isaga kuma waajibayso kolka kolkaan taa ka hadlayno xoolo uu lahayn waxaa dhici kara xoolo uu weli ka yahay mas-uulu ka yahay sa waxaa ka mid a yatiim buu koriyaa agoonkaa aabihiibuu xoolo ka dhexlay dee isagaana xoolihi u haya iminka xoolaha isagu male laakiin iminka mas-uul ba ka yahay xoolaan idan zakada ayaa bixinaya halmeer waxa laga alba jir miya saddex jir waxba kala garanayn kolka isagaa bixinaya kolka halka walaayadii ayaa qasab keenta welinimadiu ka yahay maalkanbaamaalkiismahnwaamas-uuliyadnimadii xoolo uu lahaa oo la xaday oo ka maqan waxa weyaan xoolahaasi mulkigiisu way ka baxeen isagu male dayib kolka qadiyadu inuu xoolahan isagu leeyahay oo tamaamulmulku
mulkigiisu uu dhameystiran yahay waa waajib. Laba, waxa weeyaan xoolahani waa inay gaadheen intii zakadu ay ka go-aysay ama zakadu ay ka baxaysay. Hadday lacagtaasi ka naqan tahay intii zakadu ay ku waajibaysay, lacagtaasi waxa weeyaan zaka kuma waajibin ilaa qofkii da isagu iska jeclaaday sadaqad ilaah dirtin wala bixi. Saddex, waxa weeyaan xoolaha kolkay gaadhaan intii zakadu ay ka go-aysay ama zakadu ay ka baxaysay waxaa loo shardinayaa xawlan xawl, waa inuu sanad ka soo wareegay sanad. Okay, xoolihii zakadii intii zakadii ay gaadheen sanadna ka soo wareegay, waxa weeyaan haddii zakadii ay ku waajibtay. waxaa afar oo yidhaahdaan fuqahadu salaamat hada almaal aladii yani min adyuun alatii tunqisu can nisaab, waa inuu lagu leenyahay deyn, deynkaasoo ka badanba zakadii xoolaanu haysto iyo deynkiiba ka badanba kolka zaka kuma waajibayso. ninkan waxaa lagu leeyahay baa ka badanba wuxuu leeyahay waxaa ka badan ama nisaabkii ay zakadu ay gaadhaysayba waxaa ka badanba deynka lagu leeyahay ayaa ka badan. kolka intaas qofka hadduu ay u dhan tahay haddeed waxa weeyaan waa inuu u dhaqaaqo inuu zakada bixiyo. idan qadiyada muhiimka ee dadkeenu haddaba ayna fahmin taa sanadka lagu wareegayo xoolaha way fahmaan. qolaa xoolo kastaba tiri zakaa ku waajibtay, rag baad arkaysaa iyagoo kale boqol kun zakaa ku waajibtay, mid baa ka oranaya kun faran zakaa ku waajibtay. hadalkaasoo dhan waa khalad. zakadu waxay leedahay nisaab, nisaab bay leedahay, nisaab waxay ka dhigan tahay xad ayuu ilaahay iyo rasuulku u sameeyeen. intaa hadday gaadho waxa weeyaan zakaa ku waajibtay. nisaabkaas waa imisa? waa shan iyo siddeetan garaam oo dahaba, lacag u dhigmaysa. waxaa laga dhaqaaqaya maxay nisaabka qiyaas? waxaa laga dhaqaaqaya qiimaha dahabka, qiimaha dahabka ayaa laga dhaqaaqaya. shan iyo siddeetan garaam oo dahaba cidda haysta lacag u dhiganta, shan iyo siddeetan lacagtii goyn lahayd ninka haysta lacag intaa laga kolka waxay ka dhigan tahay qofku waa inuu ogaada garaamka intuu yahay. shan iyo siddeetan garaam soo maha garaamkii wuxuu taagan yahay matalan 7,000, shan iyo siddeetan 7,000 baa lagu dhufan. inta kuu soo baxda iyo intaad haysato hadday isleekaadaan ama intaad haysto ay kasii badnaato waxaa tahay dadkii zakadu ay ku waajibtay. in shan iyo siddeetan iyo qiimihii garaamka ko kale isku dhufto inta soo baxda iyo intaad haysato ay sanad ku soo wareegay hadday ka naqan tahay zaka kumi waajibin. kolka qadiyada nisaabku waa muhiim. maxaa dhaca? waxaa dhaca dad baa waajibiya, dad ay zakadu ku waajibinba in laga yidhaha zaka kugu waajibtay. kolka nisaabka la baran waayo ama la fahmi waayo ama la khaldo waxa yimaada cid zakadu ay ku waajibtay inuu ismoodo zaka inay ku waajibinba. taasina waxaa u xakeenaya nisaabku la fahmin, waxaa keenaya kelmadda qani oo suxun loo fasalay. kolka la yidhahdo zakadu waxay ku waajibtaa alaqniya, dadka qaniga taajiriinta, tuukhadu min aghniyaihim. Wadaalika mid anaga kor isticmaalno waxaan ku turjunaa hebel waa taajir. Taajir luqada carabiga waa baa cusub ka dhigan, ninka baa cusub ka shaqeeya. taajir anagu waxaan u naqaanaa ninka maxay lacag laha, ninka lacag tare. Kulka dadkeenu uu kala yiri zakada waxaan garanayaa 2013 habeen aan arintaa ka hadlayay lix telefoon baa isla habeenkii soo dhacay. lixdu bay leeyihiin lix sannadood, mid shan sannadood, mid afar sannadood zaka way nagu waajibtay laakiin maan ogeyn oo xataa maskiidkii ugu yimaadeen oon isla xisaabinay. zaka waxaan xisaabinay lix sannadood ayuu ninkii maalintii kala bixiyey. kolkaa dadku bakhiliin maahan, dadkeenu reer Jabuuti dad ka sadaqo badan, inta degmadaanu intaan garanayo dad ka sadaqo badan ka naxariis badan ma jiro. sadaqada caadiga waxay u bixiyaan si aan caadi ahayn. wadaalika dad waxa weeyaan masaakiinta sadaqaystay ay cunto diidaan Jabuuti baa jirta. anagu dowladaan jaarka kan u xagaa baxno dee miskiin cunto diidaya waxaan garanayaa masaakiinta dowladda jaarka barkood oo xataa islaan ba ahayn in la siiyo laxoox laga cisho taalay. halkan waxaad arkaysaa miskiinkii oo cuntadeed cunaysa u guraysa ood siinaysa wax kulima doona lacag isiga kolka wla cuntadii u doonaynba. kolka dadkii taajiriin kolkii la yidhi waxay moodeen afarta dadka xoolaha muuqata leh inay ku waajibtay inay zakadu ku waajibtay. kolka shuruudda iyo macnaha dadku in aada loogu macnayo oo ay khaasatan walaalahay shaqadeedoo kale haya a'imada oo iyaguna maasha allah diiwaanku u aftir gaara u sameeyo oo iyaga shaqooyinka waxaa ka mid a inay imaamyada ay wada shaqeeyaan, diiwaanku uu nala shaqeeyaa, annaga imaamyada uu noo yeedhaa, xataa aftur fiican bay noo sameeyaan, mas-uuliyad weyn ayay na saaraan. mas-uuliyadda waxaa ka mid a in zakada bisha Ramadaan duruusta wacyigelinta kelmadaha taraawiixda khudbadaha jumcaha in lasoo geliyo
marka taas waxa ka horreeya imaamku horta inuu fahmo isagu zakada suurisaaladii uu u tabiyo marka shuruudda iyo macnaheeda iyo nisaabka marka diiwaanku shaqooyinkiisana waxa kamida anagana khuseysa imaamiyaha hadaan nahay halka imaamiyadu waxaan ka hadlayo waxayna siiyaan nisaabka oo xalay toole alxamdulillah wayna siiyeen oo khudbada jumcahan hadduu ilaahay soo socotana waa mowduuca laga hadli doonaa sanadkana lajnad buu diiwaanku leeyahay diiwaanu zakaagu lajnadaasoo lajnatu lfatwa ah lajnadaasi guddiga waxaa loo xilsaaray sanad kaste zakadu inta ay ka baxayso ayay guddigaasi soo xadidaa markaa suuqay aadayaan suuqay tagaan waxay soo ogaadaan garaamka dahabku intuu yahay guddigaasuu fadhiistaa markuu fadhiisto munaaqashaad baa hadalkaa la furaa masalada waa la isla baaraa waa la rogrogaa qaraar buu gaadhaa guddigaasi qaraarka uu gaadho waxa idaarada waxaa loo gudbiyaa diiwaanka idaarada diiwaanku way ictimaadaa oo way soo saartaa isagoo qoran oo si rasmi ah ay usoo saaraan kolka imaamyada masaajiduna waxaa xilka loo saaraa inay tabiyaan san hore usoo sheegnayna waxay ahayd sms ba imika soo dhigaan oo smsdadbadanogaadaankolka nisaabku waa 505,000 kun oo faranka jabuutiya sanadkan haduu ilaahay dha marka waxaad arkaysaa in sanadkii hore intii ka yar badan isbedelanaga sheegnay dahabka ku xidhantaa waxaa laga yaaba wakti waxay iman doontaa 200,000 zakada ku waajibayso dahabka haduu dhaco lana lacagta sarifku waxay ku xidhan tahay maxay dahabkiiba ku xidhan tahay dahabkii maadaamay ku xidhan tahay zamankii nabi sal salam waxaa laga bixin jiray zakada oka laga sheegay athmaanta laga hadlayo waxaa lacag noqda diinaar buu ahaa diinaarku dahab buu ahaa ama waxaa laga bixin jiray dirham dirhamkuna lacag buu ahaa kolka iminka maqaamkii diinaarka iyo dirhamka waxaa galay lacagtan caadiga aan isticmaalayno ayaa gala lacagtan caadigana qiimihiigii waxaa lagu xidhay halkii dahabka kolka sanadkan nisaabku ciddii sanad ay kasoo wareegtay 505,000 sanad uu kasoo wareegay zakadu way ku waajibtay waa inuu zakadii bixiyo iyo intaa in ka badan qofkii haysta iyo intaa in ka badan ciddii haysata oka sidii loo bixiyay insha allah sheegi doonaaan ku sheegi doonaa insha allah tacala ustaad suleymaan waxaan kusoo siqaynaa qeybihii dambe ee xalqadeenan markaa in badan baan soo hadalay waxaad ka warantaan maxay ahayday waxaad ii sheegtay inay dadku la soo qabsanayaan oo baryaha dambe aada kordhiseen xagga xataa zakada bixinteeda iyo xataa markaan arkay mablaqa la qeybinayo markii hole iyo iminka in maaragtay kusii sarreeyo bal waxaad tijaarta iyo iniga calaaqada inaga dhexaysa iyo qaabka ay u bixiyaan sidaad u wacyigelisaan sidaad ula xidhiidhaan side midda kale ma tijaarta qudhahaato unbaa maaragtay wax ka sugtiin mise dad caadiya waxay nee keeno oo dadku way la qabsadeen arrimahaasaan jeclaa bal calaaqatuku maca albi'a almuxiit horta kolley sidaan iminka arkayno in diiwaanku wuxuu isku dayaa inuu wacyigeliyo bulshada oo dhan wacyigelintaasi waxay ka dhaqaaqdaa inaan isticmaalo warbaahinta warbaahinta oo mashaariic iminka barnaamijkan aan hayno wuxuu ka mid yahay barnaamijyada wacyigelinta iyo barnaamijyo kaloo badanba inaan ku wacyigelino waxaa kaloo ka mid ah inaan ugu tegno meelaha ay shaqooyinka ku haystaan meeradaha ku haystaan annagoo u geyneynaa sidaa uu sheekhu sheegayay nisaabka fatwada sheegaysa iyo wixii kale markaasi documentation amba ay u baahan yihiin macluumaada uga saabsan zakada ku saabsan inaan ugu geynaynaniyo meesha uu joogo aan soo marno suuqyada aan soo marno meelaha ganacsiga aan soo marno meelaha xafiisyada qof kastana aan taabsano zakada oo smsto marka la taabsado magaalada oo dhan bay taabsanaysa ku heejadaha jooga ku magaalada jooga ku madaxa ku maxayd qaniya ku iska waxba haysan intaba way wada taabsanaysaa dad wanaagsan oo tujaarna way jiraan oo haysta oo iyaguna lasoo xidhiidha intaa nagu la xidhiidhin oo noo keena kuwa aan dabacay midnana way jiraan oon ku noqnoqono oon xasuusino oon berito lasa hadnabasaakuun na yidhaahdoon iyaguna na daaleyna way jiraan dad wanaagsan oo shicibka ka mid ahoo iyagu markay arkeen inay zakadii ku waajibtay nala soo xidhiidha ama sheeg noo soo diraa ama noo yimaada oo iska soo bixiyana way jiraan intaba jazakallah khayr sheekh shaafici gebgebi xalqada la ii sheegaya haddaan ka faa'idaysano intii u dambeysa noo hadhay xagga nisaabkan ka hadalay deynka iyo xagga zakada iyo bacd alakhtaa deynku waxa weeyaan qof isweydiinaya ku oranaya deyn ayaan qof ku leeyahay
mashquulka deynka iga maqan xisaabta zakada ma ku daraa midan xooli u haystay oo 2 milyan ama 3 milyan buu haystaa 500 kun ba ka maqan oo gacan kale ku jirta kulka deynkaasi waa laba qaybood gacanta ay deynku u galay haday tahay gacan laga qoostay oo deynkeenu bixinayn oo qofkii oo dabo orday haday wad ka qoosatay xisaabta zakada ku dirmeysid kulka inta aad haysid inba zakada ka bixin haddii uu qof aad siin jirtay uu ku soo celinayo ama aad rajaynaysid inuu ku soo celiyo deynkaasi xisaabta wad ku daraysaa laakiin lacagti waxa weeyaan iyadu nakaam maqnayd ka qoosatay hadii lagu keeno lagu soo celiyo qofkii Ilaahay ka cabsado laba sano saddex sano kadib ala sahih waxa weeyaan markii lagu keenay markii unbaad unbaad sakada ka bixin lacagta ku kal keento mar unbaad ka bixin akhtaada waxaa kamid ah aan sidaan sheegnay mid anaga inay dad ay zakadu ku waajibin baa lagu waajibiyay ama dad zakadu ay ku waajibtay ayaan moodin inay zakadu ku waajibin oo xaq fuqara iyo xaq masaakiin xaafada ku haysta ama baananka ku haysta akhtaada waxaa kamid ah waxa weeyaan dariiqatu al-ikhraaj dariiqadii loo bixinay waxa weeyaan tujaar waxa arkaysaa ay ku waajib nin baad arkaysaa zakada ay ku waajibtay midna 10 milyan 10 milyan baa zakadu isku waajibay tahay 2 milyan uu bixinaya taasina waa khalad waxaan inta kale hadhayna waa lagu leeyahay khaladka waxaa kamida dadka la seenayo makar ama dadku way khaldayaan zakada nabi sallallahu alayhi wasallam wuxuu sheegay nin qawi oo muqtasib ah nin caafimaad qaba oo shaqaysta wax ku filan haysta zakadu waa ka xaran in la siina waa xaran inuu qaatana waa xaran walidalika xadiidki ibn maaja ma dakhalat az-zakatu fi maalin illa afsadathu zakadu haday maal soo gasho way fasaadisaa ibn hajar rahmatullah alayhi wuxuu leeyahay sidii u fasaadinaysa waxa fasaadinaysa qofkii zakadu ku waajibtay xoolihii intii ay zakadu nahayd haduu wada bixin waayo ay in ku hadhay xoolihiisa xoolihiisu ka fasaadinaysa dhinaca kale uu ka eego wuxuu rikii qaatay isaguna xaq u lahayn haduu qaato xoolihiisa ku soo daro zako una xaq u lahayn way fasaadinaysa xoolihiisi uu ka fasaadaya kulka dad waxaad arkaysaa meelo ka shaqeeya oo mas-uuliyiin ah in zaka la siiyo oo la yiraahdo waa xaqulo la yiraahdo kulka xaqulo ma noqon xaqo sheedaan bay noqon waxaa la yiraahdaa waana laluush waa rishwa ninka waxa weeyaan meeshii aad soo maraysay ninka fadhiya inuu biro ku soo maro meesha aad kugu soo maro tiraahdo waa xaqulihi sanadkiisa ku siinaya dad si gaar ah macno kale u qaadanaya iska bedaa inaad tiraahdo zaka aad siisa inaad la hadiyad siisa xarana qofka dowladda meel u fadhiya ee u shaqeeya ee mushahara qaata kaadu ma qaadan karayo dadka u shaqeynayo ixsaan maahin waxaan u qabanayo waa waajib mushahara ku qaataa kolka uu shaqeeya kolka meel aad ka shaqeysid haduu ninku soo maro inaad shaqadiisa u dhammaystirto waajib bay kugu tahay haduu xitaa hadiyad ku siiyo maad qaadan ma qaadanaysa baa leeyahay waxaana cajiiba xeerarka gaalada ku jirta runtaan ka yaabin ka aga Mareykanka wafdi baa soo baxaya oo ka yimaadaan dhulka kale hadiyada la siiya xilliga shaqada ay ku jiraan hadiyada la siiyo guriga aad meel bala dhigaa kala noqdo meel gaar laakiin isagoo konjeeyo haduu iska tago oo shaqo u socon wax la siiyo isagaa iskale gaaladiiba fahamtay in qofku wuxuu shaqeynayo inuu hadiyad ku qaadan karin kolka iska bardhaaf in iska la siiye in xitaa hadiyad la siiyo la yiraahdo wax hadiyad baan ku ogolaaday taasina waa khalad weeyaan kolka dariiqooyinka lagu bixinayo iyo khalasada khaladka loo bixinayo ama xaqiiqo bixitaanka intii Ilaahay u talagalay laga gaabinayo intaas oo dhan waa khalado umad oo baahin laga baraarujiyo jazakallahu khair hal daqiiqo sida Suleyman oo soo khulaasay muassasadadan diwaan zakat iyo waanooyin waxaad ka oran lahayd waan xirnaa barnaamijka insha Allah daqiiqo waxa dadka ee kulli muassada in san sheegayney waa muassadii koobaad ee madaxweynuhu sameeyay dagaalanka saboolnimada iyo isku dheelitirka bulshada tiina way sii wadaa had iyo goor ale inay ka qayb qaadato horumarka bulshada marka waxaa lagu baaqaynaa dadweynaha iyo inta karaysa ee ku waajibtay zakadaasi inay si fiican anaguna guddiga sare ee marka maamulka nala jooga ee ka tirsan culamada iyo ka tirsan yihiin muxuu ahay tijaartu iyana had iyo goor ale waxaan hayna soo bandhignaa iyagana nala taliyo wixii ay arkeen noo soo jeediye sidaasna iyadoo la isku wada kalsoon yahay oo lagu wada faraxsan yahay lagu dhaqaajiyay waa hagaag
intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenan kaga soo hadalnay mawduuca ku saabsan zakada iyo maareynteeda. Waxaa mahad mudan sheekh cabdiraxiim shaafici halkana la joogay, maamula diwaan sakaatka ustaad suleymaan, sidoo kale farsamayaqaaniinta codadka iyo sawirada na soo gaarsiinaya. Intaan kulmi doona xalqada mid lamida, saa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.